dhibaatada soomaalida haysata midba ku mid ee qarax oo bilaa raxma ah oo naxariis aan lahayna oo anshal saaran qaraxaas owlaad ilan weyn i hanraab i odayaal i mashaa'ikh ba anshal saarana qaraxaasoo markastaba u sadhii malaayiin oo walan galabsana boqolaal oo walan galabsana naftii ku waayaya may kale jare غير التقين يأمر الناس بالتقى طبيب يداوي الناس وهو عليل من هي اس إلهي قبصين هذا الدكتور عدين ولا فرعون سو بيعي سو بد نبيال كتر كيشون قادت دكتور أو ولا داوي له أو سين كان سرقب هذا ملاريا كو داوي كله كونين كو يو نه ميل ره سرنجي إني لركوشان ما إيشام يكلي هي بس كان سرق بعدين ملاريا كو داوي كلي لانكاستر او دمير لي او اسلام بي يا واجبك اتا ان ترنتي شيغا وسين رنتلين شيغا اني واجب اي اتا ادي واجبك اي اتا وسي واجبك اتا يا واجبك اتا وني واجبني اتا رنت شيغ او رنتني ان شيغ اما رنت شيغ او رنتي ان شيغ Lancaster is a good guy. And when he was a kid, he was a kid. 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 He was a maay laakin walaal shabaab ee hawka jar idun ka jar aha lambe meel isrooga ka diyaar garowey ay alan sheeki lan walaal ki shee goor isday maay ki shee dilid sa sidoo yado an goor ana la aqaba ma le nimanta khatar ba aha oo kale yasaas walan hadlayahay ilaahay walaa rahi walaa la daf laa naasa ba allahum bi ba'dil fasadat al ardu la haswali hadi la haswali way adunyada fasad laa talare dad badan aad tii u baahan ajra meelas in kanag meelti la haswali haswali has ku kuusi la kale haswali hadi way fasad fasad laa tii hatuma dung may waa dad kun amal kunay san baahin ku walaa firi hatuma ila taan ha waltuma fadi wallahi والله تمام ثيري لو نفتتيو هول يو الهي هجين والمين ترصدايان ددن والمك ترايان قفكو مؤمن كا لما جير غدكو ميكو كدغا ولاري سوك صلوات الله والسلام عليه ني شيغي لما جير مرك غدكو اينو نوقنيني حتى كورا حمرني سيستم دولوديد او ميل رايس الى مقدش ميلكس دير لهايتي يا كسغني xilligi araray la socotaan maana taariikh meel kasna noqo argagaxayna noqo obsaday haddana unilay dadka intii ninkooy dadka intii ninkooy dadki unu la dagaalamaan intii ninkooyan mani la dagaalannay ma dudumiin ay dudumi unii galantana ka dudumiin wallahi unii galantana ka dudumiin oo dad badan noqo dhamaaday oo dad badan qaxeen dadki ilaaha dad qaar qaxay oo markaas usuroori haagnaga na jiraan si uu umbeen qaar badda ka dhamaadiya jiraan qaar may leeyahay wadamo kale galan jiraan marka dawlad oo dhisan system le elbor le nidaam le meleray us shaqeeyasa yelad dumiye lanko dan le oo aritis ba angabanayna meleray us sidaan horey aanan sheegay ba jismshay doodishay darkila fadool le ku goosado wan eray nyaanyur durba hadii han duluf kolen isku gamaw dalelas man aragan ilay bahan deyan korba ma hadayo ha lansas e marka hadii ad geeka walaan dibideed ertona dibsheelata taas marka aynan ninka nagnay shacabka marka mayba andir daaramaanay antiyo nagalan shacab wanaag wargeeku un nabadaha ka kaahan nabada un ka ciifadaan ha ka kaahan umada ka nool ka soo oday laamigan ka maraayaan oo tukaamado furunyin suuq ila ka shaqaysdahay ya walwiining atoon taasa nabadning ata taasa hormarning ya di taasa la wiiday sa ma soo tan ka hokuma naam ana dowladu ma liku wiiday naam ana wala ka dibdu haye Lancaster oo damir leh oo islaam ah ya waajibka ata an turunti sheega usiin runtiliin sheega ani waajib ii ata adi waajibki ata usii waajibka ata yawa waajibka ata uni waajibni ata runti sheeg oo runtini in sheeg ama runti sheeg oo runti in sheeg
barnaamijka markaas kadib markaa listeeshan shalbiyaan shak shagaana shan yana duuga iyo maanta shalbiyaan shaqo ay sheegan haye shaqo ay sheegan shaq oo runtu sheegan ruu haye duubeng leeti sa shi shalbiyaan ugda shan yana shak shagaan shaqbiiniga ay sheegan adey bareed hin dhogashan tii maaha shan roros shan daba galas shan shufte shan shishi shan shuulik jet shan baan yaas shan butrum shan over bang hain shan mufti shiisin shan hin dhogashan tii shan wal amo waisan shan samul maatale amo shan timir bool ka haisan shan dur kulugda shan habata fadaas shan duulada sheegat fadaas shan duulada sheegat fadaas isha gursunu barnaamijkan ma ina garaday kii runta sheego oo runtuna dadku ku sheego oo dadkii dulmiga jeesidina runta in sheego barnaamijkan oo isku daawado doontaan amin kasta jimaaha galaas